kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaha lahow waa barnaamijkii aada inooga barateen sabtiilaha inoo ahaa barnaamijkii live-ka ahaa weeye oo barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay maanta waa barnaamijina oo aan horey idinkugu ballan qaadnay oo la yidhaahdo wacyi iyo waano waxaa barnaamijkeena maanta inoo daadihinaya axmed cali magteyn oo aada horey u aragteen iyo cabdiraxmaan aadan marka ugu horeyso kusoo dhawaada sama t v walaalayaal dhammaantiin barnaamijkeena maanta waxaan kala hadli doonaa hadduu alla idmo waxaa la yidhaahdo bidco waxaan filayaa dad badan inay hadda maqlayaan ereygaa bidcadaah marka waxaa jecel lahay maanta inaan guda galno barnaamijkaasi ama ereygaasi bidcadaha waxa uu yahay wuxuu faalladiisii iyo dhibka uu ku leeyahay xagga diinta islaamka waxaan inoo qaadaa dhiga doona hadduu alla idmo axmed waa inoo qaadaa dhigado iyo cabdiraxmaan marka waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horeysa su-aalaha adna soo weydiineysaan taleefonka waxaan furaynaa 30 daqiiqo kadib 3 iyo barka markay tahay barnaamijka keliya unbaad naga soo weydiin karaan haddii aad su-aashaas qofkii ka baxo waxaan ka codsanaynaa farsamayaqaanada inay ka gooyaan marka hore inay dhegeystaan marka barnaamijka kusoo dhawaada daawadayaal axmed iyo kusoo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودواؤها وعافية الأبدان وشفاؤها ونور الأبصار وضياؤها وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أولا شعوبة مسلمين ونداونيا إيا بهذا سمتي في إيا مجتمع إسلامك دمانتود وحان كو سلامينا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعد ولا ليال برنامج كيني تحنها أها وأين أقوم قعدرنا وعي إيوانو وأن مواضيع دور أهبتي فيقان أن أمدا وحوغا شيقني وأن أوغا أخريني موضوعنا ما أنت وحكو سابسية هاي إريقا اللي يراهدو البدعة إريقا سوكو سابسية هاي مركب بدعة محال اللي يراهدا waxaan doonaynaa insha allahu mawduuceena inaan taas aan ku soo koobno oo aan ku tafaftirno weliba ayasagoo barnaamijka live-ka uu iska yar yahay haddana bal ilaahay wuxuu naga fahansiiya subxaanahu wa tacaala ereyga bidca la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay luqada carabiga xagga carabiga luqada macnaa loo yaqaanaa xagga sharciga islaamkana macnaa loo yaqaanaa waxaa la doonayaa qofku markuu ereyga bidcada isticmaalayo inuu fahansan yahay oo garanayo min jaanibi luqa wa min jaanibi sharci maxay ku tahay bidcadu shareecada islaamka maxayse ku tahay luqada carabiga marka bal taa horta aynu isfahansiino labadaa boynti aan fahanno horta marka hore kabacdi waan usoo dhaadhaceynaa gunta iyo gunaanadka mawduuceena bidcada xagga luqada waxaa la yidhaahdaa ikhwat alislaami waaliimaan ilaan qur'aankeenna waa qur'aanan carabiyan laa qur'aanan cajamiyan waa qur'aan carabi ku soo degay oo lafdigiisa iyo alfaadiisu ay carabi yihiin qur'aan cajami ah ama talyaani ah ama ingiriis ah ama wax kale ah ma ahan xagga luqada marka waxaa lagu yidhaahdaa bidcada maa uxditha calaa gayri mithaalin saabiqin u fiirsada dadka waxaan rabnaa inaan fahansiino ereygan waa erey ku badan shucuubta soomaaliyeed dhexdooda laakiin dadka badankooduna aysan fahansanayn waxaa la yidhahdaa bidcada xagga luqada waa waxa la soo daraysiiyo oo gadaal laga keeno calaa gayri mithaalin saabiq asagoon jirin mithaal ama tusaale u horeeyey baa la yidhaahdaa xagga luqada marka loo fiiriya carabiga bidcada macnaheeda xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa ilaan waxaan u qaybinay min jaanibi luqa iyo min jaanibi sharci xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa almuxdath alladii lam yanasa calayhi alqur'aan wala alxadiid waxaa la yidhahdaa xagga shareecada islaamka marka loo fiiriyana waa shay la soo daraysiiyey oo gadaal laga keenay haddana aan ku caddayn qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh fahankaa qofku hadduu fahmo
وكلا فهم يا بدعة وحيتها إخوة الإسلام والإيمان مرلبات أن سو كوبو لغة إيو اصطلاحة إيو شرعي كان ليه يودقن بدعة حق اللغة وحن كشيغني ووح لسود الرئيسي أو قدال لغا كيني أو وح مثال أما تصالة هريي أنجرين حق شرعي كان وحا ليرهدا والمحدث الذي لم ينص عليه القرآن ولا الحديث حال يرهدا وشيء أسغن لسود الرئيسي أو قدال لغا كيني oo nasna aan ku cadayn kitaabka quraanka ah iyo sunnada nabigeena salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi ilan wa adillada ugu waaweyn oo la daliisada alkitaab wa sunnah waxa soo raaca al-ijmaa' wal qiyaas wa adillada dadku ay faa'iq ku noqdaan oo la doonayo qofku inuu ku kaaftoomo marka nusuusteeda iyo adilladeeda loo keeno su'aasha labaad maadaama aan sheegnay luqada iyo sharciga bidcadu ay leedahay bidcadu marka ma leedahay inqisaam qaybo iyo macnaha ma leedahay بدعة ما أقيب سنتا بدعة حسنة وبدعة سيئة علينا هي جوابته ضدوبنها نعم بدعة وحيلادها انقسام قيبة لادها وحين فيرين دونا وحين كجهد لدونا أحاديث النبي صلوات ربي وسلامه عليه إيا أقوال علماء السلف الصالح رضي الله عنهم جميعا يدتك سلف كأها دتكو دي علمي بدنا بدعة سيقيبين بدعة waxay u qaybsantaa bid'a hasana wa bid'a sayyi'a bid'a wanaagsan iyo mid xun bay u qaybsantaa intaana taa u gadagalin waxa la rabaa dadku horta inay fahmaan shay walba oo gadaal ka yimid oo aan joogin waqtigii nabigeena gadaashiisa yimid ama saxaabada gadaashooda yimid shayga marka sharciga lagu soo daro waxa loo fiirinayaa afar shay waa midda koobaad al-Qur'aan ومدى لبادة الحديث ومدى صدحادة الإجماع ومدى أفراد القياس صدح الأفر تاسا لو فيرين يا حلو فيرين يا شيئا قدال لغا صدري ميا هي مد كل أدلة القرآن كينا كريم كاه ميا هي مد أدلة الله هي السنة النبي صلى الله عليه وسلم ميا هي مد أدلة الله هي إجماع علماء الإسلام كاه مايا هي مid adilla looga hayo qiyaaska al-qiyaas waxa la yiraahdo masaa'isha la qiyaasana waa la yaqaanay inta baa loo fiirinaya hadii mas'aladu ay inta noqoto looga helo madkhal sida in badan baan aragnayba qof shaygaas waa la nabad gelinaya waa wax shariicada islaamka adilla looga helay laakiin imma hadaan intaas aan adilla looga helin waa la qabanaya waxana lagu darayaa qashinka lagu darayaa ikhwata al-islaami wal iimaan bidcada marka macnaheedu waa saa maxaa cadaynaya marka bidcadu inay u qaybsanto laba qaybood inay u qaybsanto maxaa cadaynaya waxa cadaynaya xadiidka Aisha ay warinaysa radiyallahu anha ilaahi raadiha ka noqde nabigeenu wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd qofkii ku soo dara amarkeenan amru diinka ma laysa minhu ما ليس منه وحان كمد أهين كسودرا فهو رد والقول علينا في حديث كلية حديث لفصيرا الله معنى يقولوا كافتومي لها بدعة ولا فهم لها لكن ضد بضنبا ميلك لا هذا يا أن مناسب أهين عايد نبي أنه حليا يقف كي دينتنا كسودرا وحان كمد أهين والقول والدين يا وانا القول علينا بمعنى حديث كانوا عدينا يا inuu jiro shay shariicada islaamka marka gadaal ka yimaado marka shariicada loo fiiriyo xukun iyo daliil looga helayo ikhwata al-islaami wal iimaan kaasu macna xadiidkani cadaynaya xadiidka kale oranaysa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd wala macna qofkii amal falah amal la yimaado iyo shaqo aan kamid ahayn diinta islaamka waa lagu radinaya كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ولمد لفظك كل كجر بدعة حديثك معها لفظك عموم معها حبال لك سهريبية أدلة النصوص بدن بعضين سواء ما أنت كأركي دون معناها مكان كان إخوة الإسلام والإيمان مركب بدعة واساس انقسام كيدنا وحوي وحلوقي بيا بدعة حسنة وبدعة سيئة محلو لجي بدعة حسنة وحلو لجي بدعة وناكسن وبدعة ومحدثك أو قدال لغا صدري أو وافقسن كتابك قرآنك هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم محل لجيدا بدعة سيئة
ومدان وافقسنين كتابك قرآن كا يسنة النبي صلى الله عليه وسلم أدلة كلام كسو عررتي عضينا يسا بدعة حسنة إلي جرتو وحلنا نعم ها حديث كالإمام المسلم وصاصاريو إلهي راضيها كالنقضي وورينا يانا جرير صحابي قال لي هذا بن عبد الله البجلي ها إلهي راضيها كالنقضي صحابي قال سوحولي النبي وحو صلى الله عليه وسلم حديث كان سفي عنه قفر صدى إخوة الإسلام والإيمان قفك حقدونك بدعادو إلي انقسام يا قيب الله هي حديث كان صحيح أهبا كفلا نبي محويري بل حديث كلفدي إن شاء الله نخرنه نبي محويري من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء ومن سن سنة سيئة ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء رواه مسلم حديث هو صحيح وعصورنا يا أصوصار يا الإمام مسلم رحمة الله عليه كتب كيسو وكمل يا كتبت إسلام كمركا لقرر وإلهي كتاب كيسا كتبت أقول صحيحة بدن بكمل يا إخوة الإسلام والإيمان محول يا مركا حديث كلفظ كيسا معنينه من سن في الإسلام قفكي إسلام كدحديس أجدية أو بلابة سنة حسنة ودوناكسا فله أجرها وأجر من عمل بها وحوليه هي أجر كذا يكوى قدالكو عمل فلا أو شقاد أسقبتا أجر كودي يا ثواب كودي بوليه هي كدن بيوليه النبيين من غير أن ينقص من أجورهم شيء أيغا وليبا أجر كودي أيغا أن لغا نقصامين أو أن لغا دمين عليه هي أجر كيسي ودادن كجي هي شريعة إسلام كوافقدي إيا دادك ديبك يمد انتبا ثواب كودي أجر كودي ليهين إخوة الإسلام والإيمان قيبتك لحديثك وعليها مرك ومن سن في الإسلام سنة سيئة قفك إسلام كأجري طريق حن قفك إسلام كأجري ودحن أجري كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء قفك سنوح ليهي ودداس حن أجري ذنب جيدو ليهي كو عمل فلنا ذنوب توضع كلو ليهي بوليها نبينا صلوات ربي وسلامه عليه حديث كان حديث واضح حوي حلقة يا بدتك قبل كود مركا حديث كان لو شيغو إني كينان أو يراهدان وحاسو أروري أحاديث بدعة كورميس من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد أو كلمة لهن من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد أحاديث لمدك حديث تاس لفظي قوضا كحيريا لفظي مركا معنيسين لفظي لفتي ساكو استاجينيا oo seebu ku istaajinaya man amila amalan laysa alayhi amruna qofki amal falo sameeyo shaqo diinteena islaamka aan kamid ahayn laysa alayhi amruna bali amarka maxaa loola jeedaa wa amru diin kan way ikhwata al-islaam wal iimaan laysa baana la geliyay oo qeyda aan umurteena kamid ahayn waa lagu celinayaa buu nabiga sallallahu alayhi wasallam qofkii ku soo daro soo darisiya macnaha diinteena waxaan kamid ahayn ayadana waa lagu celinayaa buu nabigeena sallallahu alayhi wasallam marka adillada noocaasa iyo qaabaynta noocaasa baa ku soo arooray ikhwata al-islaam wal iimaan wayna ka hadli doonaa dib bayna ka sheegi doonaana iqnisaamka iyo qaybaha faraha badan oo ay leedahay macnaha bidcadu ay leedahay anagoo horay u soo sheegnay marka waxa rabaa erayga inaan soo koobay culimadii muslimiinta marka yaa qaybiyay bidcada انت صحفادي اسلام كأهبا قيبيي بدعة او يري بدعة حسنة وبدعة سيئة يا كم اذا علماء وحكم اذا الامام الشافعي محمد بن ادريس الشافعي الامام الاعظم وانقرنا انه دينة اسلام كميزان كوكوليه يا كم اذا دتك قيبيي وحكم اذا الامام النووي وانقرنا انسان او شرح كتابك مسلم كهذا ان كهذليني يا كم اذا دتك قيبيي عز الدين ابن عبد السلام oo lagu magacaabo sultaan ulama ba kamida dadka qaybiyay ikhwata al-islaam wal iimaan waxa raba marka culimada qaybaha ay qaybiyeen bal qayba kamida inaan soo qaadano saan isku waafajino salafku bidcada waxay ka qabeen al-imaam ash-shafi'i ilaahay raadiha ka noqde markuu qaybinayay kitaabkiisa fi manaqib ash-shafi'i oo aan garanayno
عجبت أوليه محيري مركو بدعة قيبيني محيري المحدثات من الأمور ضربان أحدهما ما أحدث مما يخالف كتابا أو سنة أو إجماعا أو أثرا فهي البدعة الضلالة، والثانية ما أحدث من الخير ولا يخالف كتابا أو سنة أو إجماعا وهذه محدثة غير مذمومة. رواه البيهقي بإسناد صحيح في كتابه مناقب الشافعي. هل كاسون كقريا سوء قيبي سابوا قيبين يا الإمام الشافعي رحمة الله عليه الإمام الأعظم غير بدعه وحي قيب سنتها لبا قيبو بل إرى يأوفر صدا ولا ليا وعددك سلف كأها والنبي مركو كهذا يجري خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قرون وحا خير بدن قرنك أنيق أنكسقنا هي وحا كحيق قرنك أنيق كحيق وتابعيق وحا كسيحيق قرنك كسيحيق وتابع أتباع التابعيق إخوة الإسلام والإيمان بدعه لبا يقيب سنتان بوجري مد خلاف سن كتاب كقرآن كأه إيا سنة النبي إيا آثارتي علماء تاسو على ده بدعة مذمومة وبدعة عاين أو شرع الإسلام ككو عاين إخوة الإسلام والإيمان إيا مد كلو وافق سن كتاب كقرآن كأه إيا سنة النبي صلى الله عليه وسلم وافق سن إيا آثارتي علماء تاسنا وحلا ده بدعة محمودة ومدل مهدية حاجة كثيرين يسامرك إرجعنا حاجة قريسة ده الإمام البيهقي باسون قلينا كتاب كيبو كقريه كتاب كمناقب الشافعي أو لغو أمانة يا الإمام الشافعي هلكا كثير علماء ذكرنا والمد الإمام النووي واقيبين يا ابن الحجر العسقلاني واقيبين يا زكريا الأنصاري واقيبين يا الإمام السيوطي واقيبين يا الإمام معناها أبو شامة شيخ الإسلام أو شيخ الإمام النووي واقيبين يا وحاسون ما مركب بالعادة قيبين يا تاو هذا كسيدرا حيالها ديب لوغا سو داري دينتا اسلامكو بدعاده marka xagga luqada shariicada islaamka loo fiiriyo laakiin markii sharciigi loo fiiriyo diintii waafaqaya waxa kamida matalahan salaada ramadaanka aan tukano taraawixda 23 ragcadood baan tukanaa oo 3 ay witri tahay 20 ay tahay taraawix xaramkana waa laga tukadaa fi Makka wal Madiina waliba Madiina waxa laga tukadaa 30 baa laga tukadaa ya wax ka sii dheer markay macnaha de ayagu waxay leeyihiin maadaama xaramkii aanan joogin 30 iyo ka zaid baan tukanayna nusuusta iyo adilada ku soo aroortay ikhwata al-islaam wal iimaan Umar ibn al-Khattab baa marka jideeyay waagi hore saxaabadu kali iyo gooni iyo laba u tukan jireen dhowr habeen buu nabigu soo baxay salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi kabacdina waa joojiyay nabigeena sallallahu alayhi wa sallam taasuna macnaha ma ahayn taraawix ma ahayn dad laakiin isku jamaacada oo la isku duwo oo hal imaam yeesha waxa jideeyay Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ilaahi raadiha ka noqde al-khalifu waqsan fi al-islam khalifki saddexaad oo islaamka laakiin wuxuu sameeyay sayyid Umar markuu arkay jamaacadii oo si fiican u tukanaysa jamaacadii khalifki labaad oo islaamka raalli hada khalifki labaad oo islaamku ahaa sayyid Umar kii saddexaad ma ahayn waa sabqul lisan wuxuu tujiyay dadkii buu isku duway saxaabi buu uga dhigay ilaa duu ku roon yahay imaam dumarkiina nin kale uga dhigay imaam saxaabi kale habeenada kamida asagu saqda dhuxu soo kici jiray buu masaajidkii soo booqday wuxuu arkay dadkii si fiican u tukanaya salaadii intuu saa u fiiriyo wuxuu yiri ni'matul bid'ati hadhihi erayga u fiirsadaya ni'matul bid'ati hadhihi alla ilaahi bid'a tanba u ni'ma leh oo bid'adaas marka maxay tahay sayyid Umar sheegayo بدعة سيد عمر أوليه بدعة تنبأ النعمة وحوي جماعة تراويح لوجو جماعي وهدانا قرآن كريم كأهل لوجو كان إخوة الإسلام والإيمان هداد أدلة وحكى لك كنت أما قول كسيد عمر وحلو ليه اللفظ النعمة محله استعماله لفظ النعمة هداد هدي حقي وحلو لجي ذا لقد بدعة وحلو ليه اللفظ النعمة محله استعماله من لغة العربية ومن جانب النحو محله استعماله حلو استعمال لفظ النعمة وأفعال المدح وأفعاش وحلو أمانة وهي لا أفعال الذم أفعاش وحلو عيوام معناها معها إسلام مرهانتا ميشا وحاكا عدانيسا إخوة الإسلام والإيمان سيد عمر إنو بدعادة أماني بدعادة وشيغ يعني بدعادة شرعي الإسلام كوافق سنيدوي وشرعات الإسلام كهذا أنكسو هذا ليني الدلة دي يا حديث تيدا عموم أهان بدعادة قاب كيدو واسدة إخوة الإسلام والإيمان أحاديث بدعادة كسو أروري قاب كان نوعا سار لقاقا هضري
culimada muslimiintu waa ka hadleen way qaybiyeen oo inqisaam bay u qaybiyeen barnaamijka layfa macnaha ma ku dheeraan karno oo ma ku soo koobi karno adilo aad u fara badan maxaa yeelay shacabkaana sugaya inaan teleefonka u furno say su'aalahooda uga faa'iidaystaan marka bidcada macnaheedu waa saas weeye wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آدي آد وما هستا شيخ أحمد بل هذا عبد الرحمن سؤال يربان ربينا كنتو لاف كينو بلا من دقيقة يربا إنه هذا هذيك 5 دقيقة بدعادو وهذا الشيخ أحمد آد وقال بدعادو ملك القيم كرام سيدي محان عدين وهيسا شيخ أحمد باتاسف عن ها بسم الله الرحمن الرحيم وقهد لي هذا تو هذا وقهد لي وي سفي عن وقهد لي والله قيبن كرا هذه انت ادله كسو ارورتي sheekhu sheegay qofkii maqli waaya waxaan u maleynayaa isaga iska wareersan marka adiladaas uu sheegay ilaa iyo Sayyid Umar buu gaarsiiyay ilaa ma garanaysaa kutubta ugu qorantuu sheegay laakiin se waxaaba intaaba kaafinasaba inta bidca aanu maanta isticmaalna xisaab waxaan qabo dhan waa bidco meeshan fadhino waa bidco oo TV-gu waa bidco oo kuwana soo wici doona waxay nagu soo wici doonaan waa bidco oo telefishinka ay daawanayaan waa bidco oo telefoonku waa bidco oo gaarigu waa bidco ma waxaan bidca ahayn baanu isticmaalnaa macnaha bidcada waxaa loo eegayaa sida sheekhu sheegay quraanka iyo sunnaha ma ka hor imanaysaa mise kama hor imanayso bidcu waa wax cusub waa new stuff waxaan cusub ee la keenay quraanka ma ka hor imanaysaa mise ka hor imanayso telefoonka iyo gaariga quraanka maxaa ka galay waa caawinaysaa aduba ku caawinayaabe marka dadka wax badan baa isaga qufulan marka sheekha sheegay taas fiican u sheegay marka dad baa si khaldan bidcada dadka ugu tilmaamay dad baa si khaldan ugu tilmaamo oo kule ereyga kullu muhdathatin bid'a bay soo daliishanayaan kulluna maaha in general maaha wax guud maaha culimadu kullu waa sheegtay quraanka naftiisa cadeynayo meelo badan oo kullu ku jirto hadaad kullu u fasirtid waa quraankaas ka hor imanaya marka si baa loo fasiray mashaakilka maanta jira waxay tahay culimadii sida ay u fasirtay waxan loo deyn maayo nin waliba waxbuu iska keensanaya jeebkiisa kala soo baxaya waxan waa fasiran tahay quraanku meel buu yaalo waa fasiran yahay xadiisku meel buu yaalo waa fasiran yahay fiqigu meel buu yaalo waa fasiran yahay sidii quraanka ummaddu u fasirtay loo fasiri maaye qolaa dib ka soo baxdo kule waxan oo dhan iimaan ma lahayn oo waa khaldaynaayeen oo waxoodu waa xun yihiinba for example tusaale magaalaanu joognaa hadda anagu Mareykan Soomaalida haddaad weydiisaa tiraado culimada islaamka ee Mareykanka jooga waayo afar xabay ku soo tilmaamayaan hebel iyo hebel iyo hebel oo culimo kale ma leh haddaad tiraado culimadii Soomaaliya ka waran Umar iyo Umar Faaruq iyo Shariifkii afar xabaa lagu soo sheegaya oo culimo kale Soomaaliya ma leh haddaad tiraado culimadii adduunka sheeg inta yar Sacuudiga lagu sheegaya Albani iyo Utaymin iyo Ibn Bas oo culimo kale ma leh yani dadkii waa la qufulay waa in yar isku xiriirsan oo isku leeng marasa from here to Saudi to Somali in yar isku xiran way oo wax kale ma jiraan miya culimo kale ma jiraan miya marka waxa weeye dadku waxa loo baahan yahay inay fahmaan baa loo baahan yahay waxan oo diintooda aan cidna uga sheekayn oo nin yar oo maanta inta uu maaragtay shalmad yar iska soo qaatay wax ku akhrin war waxani wixii daciifana meel bay yaalan xadiis wixii saxiixana meel bay yaalan wixii fasiraadana meel bay yaalan wixii faqina meel bay yaalan wax cusub oo bahalkuma bible ba wax cusub oo hadda la keenayo ma jiraan wuxuu horaa loo yaala wixii hore aanu raacan culimadu say ku fasirtay aanu raacan ma garanaysaa marka waxa weeye bidcadu horaa loo qaybiyay horaa loo sheegay ilaa iyo xilligii salafkii baa waraa salaf baa soo baxay bal nin hadda jooga wuxuu ku leeyahay salaf baan oo see salaf ku tahay salaf waa in the past wax tagay weeye dadkaasi waaba tageen ba adigu see salaf ku tahay haddaaba joogtaabe marka waxa weeye waa wax badan baa dadka isaga dhaxaysan marka maanta Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo labadiina aan dhaxlay su'aashan maanta islaamku marka bidco aan rasuulka ogeyn ma sameeyaan sideedaba bidcaan rasuulka ogeyn maanta waqtiga xaadirka ma sameeyaan islaamku ha wax badan oo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam uu soo ogeyn baa maanta baan haysanaa oo diinta islaamka kamid maxaa kamid waxaan ka rabaa qayb macnaha dhowr shay inaan kaaga soo qabto kitaabka quraanka maxamedow oo musxafka ah oo quraankeena kariimka oo kulansan nabigu ma ogey salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi bal iskaba dhaafe waxa la bilaabay waqtigii Abu Bakr Siddiq quraanka in la jamciyo oo la kulmiyo ghazwatul yamama oo saxaabada badan ay ku dhinteen oo xufaad ahaa waqtigaas macnaha la kulmo macnaha quraanka la bilaabay in la kulmiyo musxafkii ugu horeeyay waqtigaas la kulmiyo nabi maxamed ma ogey salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi waqtigii Sayyid Uthman waaba la badiyo masaaxifta waxa loo kala diray oo daantii dadka muslimiinta macnaha ay joogeen taa waxa ka sii dara waxa suuragal qofku inuu soo dhawatan waxa sameeyay Abu Bakar iyo Umar baaba sameeyay qaar koode iyo Uthman ahadiithan ku dhigan Bukhari
iyo muslim iyo abu daawuud iyo tirmidi nebigu ma ogeyn sala allahu alay wasalam noo socoto bal waxyar raalli ahaa dadkiina daawanayo taleefon baa noo soo gala halow salaamu calaykum waa inoo soconaysaa doonta halow salaamu calaykum walaal may maqashaan ha waa ku maqalaa walaal magacaaga iyo su-aashaan aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa zahra maxamed sabriye waxaan ku magac dheerahay zahra abtam waxaan deganahay magaalada minneapolis haye walaal taamiro waxaan kaa codsanayaa farsamayaqaanka waxaa tiri telefonka ciyow iga dami waxaan kaa codsanayaa ilaah dartiis inaa igu dhaafto aniga waxaan ahay xaaskii uu qabi jiray sheekh rufaaci xaaji axmed sheekh nuur xuseen oo jilib ku duugan oo caana maadaama aan aniga wadaadadii owliyadii allah oo qabriyada laga faagtay in aan ka hadlo daraadna aan ka hadlay anigana aada telefonka igu canaadin ayaan jeclahay waa kuu furan yaha waaya taamiro waxaan idiin sheegayaa fanaxna ilaahay jasaakallahu khayr allaha siiyo idinkana dhammaantiin jasaakallahu khayr allaha idin siiyo meeshaanayta diimo badan oo aanan waxba aanan ku dhisnayn inay soo baxeen waan u jeednaa calaa ina awliyaa allahu laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun annaga ma dhihin 114 quraanka cadadiisa wax walba wuxuu ugu soo degtay ilaah baa og taamiro maanta nin weli inaad tahay dhici karto oo qarsoon oo ilaahay aad u tirsan tahay fanaxo waxaa dhici karta inaad ilaahay u tirsan tahay waxaa dhici karta inaan aniga u tirsanahay qof kastoo bini aadana ilaahay karaamuu siiyey maadaama qabriyada maanta owliyada oo la faagay iska daaya qabri gaala aadan faagi karin oo ilaahay uusan raali ka taleefonkan ayaan leegu canaadin waa idin baryaa gabarhaa u dhalay cidde oo saas ay dhacday walaalayaal adduunka meel kasta waxaan joogto waxaan idin leeyahay ahlu sunna wal jamaaca ilaahay ha idin siiya garab una duceeya waxa habowsan annaga waxaan arki jiray sheekh rufaaci xaaji axmed inuu u duceyn jiray ceelasha biyaha markaan joognay oo dhihi jira allah soo hadeeyo lama habaaro waa dad luusan allah soo hadeeyo waa lambar 1 haddaan idiin sheega aniga zahra ah minneapolisaan joogaa taleefonkaygana waa 612-481-1040 aniga waxaan ka hayaa waxyaalo mudaakarooyin badan baan ka hayaa hadda taleefonka waxaa dhici karta in intaasoo qofood sugayso in intaasoo qofood ay waxeynayso marka walaalayaalo waxaan taleefonka ayaan kugu celinayaa wiilkaas inuu qoranayaa dhici karto waa 612-481-1040 marka waxaa dhacday ninka la yidhaahdo anigu sheekh rufaaci wuxuu isoo doontay 81 anoo ciyaara waxaan iri kuma rabi dadkaan orka isku eg qabaan oo masaakiinta ku badan tahay qof xamar ku dhashato waa beri ku dhalatayaan ahaa anigana